murtiya hadii ga macnaa lagu muunayo marxabo oo tiraahda haboon meerisida qaare mar hadaan dhigaa maqalka iyo maan ku garanaynin maskaxdeedu ciiftana aqligu maali kari waaye kala mudan abaar muruxa iyo meel uu roob helaye kala mudan maskii daalinaya maamul fiicaniye kala mudan miskiin daalaniyo geesi miiganiye kala mudan mudeec oo dhashiyo midhanin quutaaye kala mudan murtaad gaalahiyo macalin diimeede kala mudan ismagacowga iyo madax la doortaaye kala mudan midkan filanay iyo kii markaa helay afartaama jarihii lumiyo moralkii dumaydhe maagsankii gahayriye sidii macalinkii yowleh ama maxamed oo xaashiyo midhaha shaandheeyey moomariye waa taan murtida maagsanku ahaay marse kalena way horantay maqal higaadayda in mujaahid sheegta hadduu mahadhe reebaayo maalmihii lasoo maray hadduu dib uga muusoodo murugiya hadduu ciil la baday mararka ooyaayo maxaa siiya agoomaha ka hadhay kuwii la miineeyey mar haddaanu moraal dhisiyo maal u hurahaynin miyuu kabaxa nibilaa muftiga maalig soo diray.